داود يا لولي حاسي توصي نقطة أول إنسان تلفزيون كسومالي كيبل استوديو إسم مقالات نيروبي إمن كانوا حاد كسر دواتن وراك يا غريد بريتان يحبين تاكيك أوف وينوسو دياري وريهن سالم سلاط دورة رئيس الوزراء ودن كان بريتان تريزا مي أي وحاء كرة واخذي إن ودن كان بريتان أي كقب سومي دونان دور شوين كجود أي ودن كان بريتان رئيس الوزراء ودن كان بريتان أي وحاء كرة واخذي إن سيديد بيش جون أي نقن دونتو مالين تألا دون يو إن بلشادة ودن كان بريتان أي أعوذيان إن أي سو دورتان رئيس الوزراء إيا قرلو بارلمان أو عصوب أو ودن كان بريتان أولي هاي رئيس الوزراء يا وحاك كل إشاعة كخادي إن السبب تقوين أو أي أقول لو أخذ أي تهي إن أي سو أفجرتو سياسة دقات كأوكالا قوقبان أي ودن كان بريتان كتاغن إلا أي حيليه أي بلشادة ودن كان بريتان أي قو أنصدين إن أي إسكا قبحان أورك مدوبي أي قارد يوروب رئيس الوزراء ودن كان بريتان أي وحاك إشاكتي أرين تاني إن أي فدودين دونتو هبكا لو قبحيو أورك مدوبي أي قارد يوروب دادكا انتا بادان سياسة دا ودن كان بريتن ادكا قهد لا ايا وحا اي شيغيان ان ارين تاني اي تهي ميد لو بحنا اسلام مركا سنة سو افجري دونتا ديباتو ينكا اسا سو تر ايا اي سياسة دا ودن كان بريتن سدوكال وحا اي شاعكا قادين ان اوغو يران لباتن بخل كيبا حسبيغا كونسرفتفكا او ادي اد او كاقا عدي هاي حسبيغا لايبركا ماذا حصل عيدا ماذا بوليسكا اي ودن كان بريتان ايا وحا اي كود واقضي ان عيدا ماذا بوليسكا سيبا كوبا هوبيسان اود بوحا لوسيي ان اي توغن كران دراوال كاوادا غاري الالي غاريجي لغا شكيو ان او سي حاول وصعدو وندون يو ان او بلشدا او نباتيو ماذا حصل عيدا ماذا بوليسكا ايا وحا اي شاكتي ان او غيران طبان كون اي شام بخلو عيدا ماذا بوليسكا سيبا كوبا hubka qaata ay markaasi ay ka howlgali doonaan qaybad kala duwan oo waddankan Britain arintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dhibaato ay ka dhacday waddankan Britain nin gaari wata uu jiray dad holiday waddankan Britain u yimid isla markaasina uu mid uu ku dilay nin ka tirsan ciidamada booliska ee waddankan Britain arintan ayaa markaas waxa ay fududaysay in ciidamada booliska ee waddankan Britain oo ku aan baxay in aysan wax hub ah aysan qaadanin haatan awood loo siiyay in ay toogan karaan qofkii wada gaari xawli u socda isla markaasina laga shakiyo dawladda waddankan Britain ayaa waxa ay si rasmi ah u bilaabeen isbeddel dhanka benefitka ama lacagaha dawladda waddankan Britain ay dhiibaan ee loo yaqaan lacagta cirta isbeddeladan oo ah kuwa hore u socday ayaa waxa ay si rasmi ah u dhaqan galayaan laga bilaabo 6da bisha Abril ee sanadkan 2017 iyagoo si rasmi ah ay kaga bilaabmi doonaan waqooyiga waddankan Britain isbeddeladan midka ugu weyn ayaa waxa uu yahay in dawladda ay go'aan ay ku gaartay in laba caruur ah in ka badan aysan markaasii reeraha lacag lagu siin doonin taasina waxa ay markaasii si toos ah u saameyn doonta dadka apply gareeya ama raadsada lacagaha waddankan Britain ay dhiibto benefitka wixii ka dambeeyay 6da bisha Abril sanadka 2017 wax saameyn ah kuma yeelan doonto dadkii hore u qaadan jiray lacagaha dawladda waddankan Britain ay dhiibaan ee benefitka ee caruurta badan leh sidoo kale dawladda waddankan Britain ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dadka disabled-ka ee waddankan Britain lacagaha ay qaateen sitimaan waliba ay markaasii ay ka go'i doonto £30 oo lacagta waddankan Britain taasina markaas waxa ay saameyn aad u culus ay ku yeelan doontaa dadka curyaaminta ee nol waddankan Britain isbeddelada kale oo ay sameeyeen ayaa waxa kamid ah in dhalinyarada ay da'doodu ay u dhaxayso 18 ilaa iyo 21 jirka ay markaasii ay dhumiyeen ama gabi ahaan laga joojiyay lacagaha ay dawladda waddankan Britain ay ka dhiibto dhanka housingka isla markaasina ay dawladda ulajeedada ugu weyn ay tahay ay ka wadataa arintani in ay wax bartaan ama ay shaqeystaan
isbeddelada kale oo ay dawladda waddankan Britain ay ku sameeyeen benefitka ama lacagaha dawladda ay dhiibto ee loo yaqaan ciirta ayaa waxa kamid ah in qofka hadii uu markaas uu ka maqnaado muddo 4 sitimaan in ka badan waddankan Britain in laga joojin doono lacagaha ay markaas dawladda ay dhiibaan laakiin qofka wili waxa uu xaq u leeyahay in uu maqnaado muddo 8 sitimaan ah hadii ay dhanka caafimaadka ama ay jirto dhibaato dhanka caafimaadka sidoo kale dawladda waddankan Britain ayaa waxa ay shaac ka qaadeen in lacagta ay dadka qaataan waa lacagaha kala duwan ee benefitka la isku soo koobi doono sitimaan waliba in uu qofka xaq u leeyahay housing benefitka iyo lacagaha kale oo markaas uu qaato lacag gaaraysa 500 oo baan waa reeraha markaas caruurta leh kuba markaas aanan caruurta lahayn ay markaas ay xaq ay u leeyihiin oo kaliya lacag gaaraysa 300 iyo kontan baanka lacagta waddankan Britain waa sitiman waliba isbeddeladan ayaad waxaad moodaa in ay saameyn doonto dad badan oo ku nool waddankan Britain isla markaasina qaata lacagaha dawladda ay dhiibto ee loo yaqaan benefitka ama lacagta cirta boqoradda waddankan Britain Queen Elizabeth II ayaa maanta waxay u dabaldegaysaa 19 guurada dhalashadeeda boqoradda waddankan Britain Queen Elizabeth II ayaa waxa ay tahay boqoradda ugu da'da weyn ku nool caalamka isla markaasina jibisay rikoorka caalamka ee boqortooyinimada boqortooyada ayaa waxa ay maanta ay la qaadan doonta waa maalinta dhalashadeeda reerkeeda هاتنا وحبين تيني كيكوف كيكوف اي عيارها ايو اسبورتيغا عيارها الجامبينوس ليغا اي عيارها ويفا اي قارد يوروب ايا وحا اي سيحي سلا اي كغد عين قارد يوروب ciyaaraha ugu xiisaha badnaa ee qaarada Yurub ka dhacay ayaa waxa kamid ahaa ciyaartii dhaxmartay labada koox ee Juventus iyo kooxda Barcelona ciyaartaas ayaa waxay ugu soo idlaatay Eber iyo Eber isla markaasina kooxda Barcelona ayaa waxay iskaga bixeen ciyaaraha Champions League ciyaaraha Champions League ayaa afarta koox ugu dambeeya waxa ay kala yihiin kooxda Juve oo talyaaniga ah Monaco Francisca Real Madrid iyo Atletico Madrid oo markaas ka socda waddanka Spain ciyaaraha UEFA ee qaarada Yurub ayaa iyagana waxa isku soo haray afar koox kooxda Lyon, Ajax, Celta Vigo iyo kooxda Manchester United oo habeenkii xalay laba gool iyo hal ugu awood sheegtay kooxda Andalus maanta ayaa si rasmi ah waxa loo soo gudbiyay isku aadka ciyaaraha UEFA iyo ciyaaraha Champions League ee qaarada Yurub waxa ay isku aadeen sidatan kooxda Juve ee waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay ku aadeen kooxda FC Monaco ee waddanka Faransiiska kooxda Atletico Madrid ee waddanka Spain waxa ay markaas isku aadan yihiin kooxda ay diriska yihiin ee Real Madrid ciyaaraha UEFA sida isku aadan waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena kickoff ee ciyaaraha isboortiga ee maalin waliba Isniin ah ka soo gala telefishinka Somali Cable wa Salim Salad Dore wararkii waddankan Great Britain bintini kickoff ee ciyaaraha isboortiga telefishinka Somali Cable International bariga magaalada London waddankan Britain